waxaanu wanaagsan dhageystay idilkiinba meel kastoo idin joogtaan kuna soo dhawaada sheekadii Manafay qaybtii 10aad. Haddaan idin xusuusiyo intii la socotay sheekada Manafay qaybteedii 9aad waxay noo joogtay Sahro markay ujeedadeedii ka gaadhay bay intay saacadii eegtay saaxibteed ku tiri maana waan daahay waanan baxayaa marka koode maxaa inoo ballan ah goor maanan is arkayna macaanay adle ii imow markaad nafis hesho ayay si daacadnimo ugu jawaabtay Sahra tiri waayahay laakiin jimcadan aniga ku casuumaya kadibse qasab anaa ku iman doona maana tiri abbay an bixbixid malay ogolee ma iga dhaaftido adigoo mahadsan Sahra tiri macna male macaanteyda ma soo daahaysid haddaad doontid maalintii iska joog habeenkii la isla cashaynayna makrkii baad ii imaanaysa markan soo cashaynana aniga guriga ku keenaya isla fiidkiiba hayada macaanteyda haye bal ayay hoos u tiri iyadoo laba labaynaysa hoosna u fikiraysa hadda waxaad ku soo dhawaataan qaybtii 10aad ee sheekada Manafay sheekadani Manafay waxaa qoray Maxamed Daahir Afrah Sahra waxay toos u aaday gurigi injineer Ahmed Jaama laba taksi bay isku bedeshay guriga shaqaalaha sokodiisa ay kaga degtay jidcadii bay kor u raacday iyada oo saanta boobsiinaysa sidii qof qeyla geys ah 3 daqiiqo oo socod ah kadib waxa ay midigteeda ka aragtay sartii cadeyd ee iridka jaranjarayada yar lahayd oo kor loo fuulayay qolka geeska midig iridkiisa banaanka xiga ayay indhaheeda u gudbeen waxay ka baqaysay inuu wali maqan yahay injineer Ahmed waqtiga sifidka ah nasiib wanaag nalka waa u daaran yahay isagoo sariirta dusheeda wargeys jiifka ku akhrisanaya ayuu albaabka ka maqlay gargaraacid qof isku kalsoon wuu yaabay yarana farxay waqtigaasi ciidinama filaynin garay saantaasi fudud iyo gargaraacistaasi dabacsan inay dumar tahay abshir allow mid fiican ka dhig ayuu uurka iska yiri isagoo shaar sariirta madaxeeda surnaa gashanaya qoor iyo xero waad u baahnayd mid kuma weelisa inta hurdada laga gaarayo albaabka ayuu degdeg u furay isagoo wajigiisii bashaashnimo ku beraarujinaya markii uu aqooday way bashaashnimadii ka diday waa mid aan waxba ii faa'iideynayn ayuu uurka iska yiri Chaw Sahra ayuu si diiran ugu soo dhaweeyay Chaale jimcaha isdiyaari bay hadal uga bilowday iyada oo salaantii aan wali ka qaadin codkeediina laga dhadhansan karo in ay huruufayso hurdadii iyo caajiskii intii ay ka duuleen oo farxad kadis ah la soo booday buu yiri warka isihe meeshaad iga jirtid qof nool inuu iga jiro horaan u ogaaye Sahra ku tiri adeero waxba ha i masaajeynine qoftii way ku diiday hadday i diidana laf dheer ma ijabaysa warka ii faafahi buu ugu jawaabay isagoo isduqon diidsiinaya erayadii dambana dareenkiisa raad xun ay ku reebeen intay kursi qori ah oo miiska uu wax ku qorto hor yeelay xagga sariirta u jiidatay kuna fariisatay bay xog warrankii u bilowday isaguna jiifkii buu ka soo booday intuu qunyar u soo fariistay sariirtana salka saartay ayuu ka soo horjeestay waxay uga warantay wixii dhexmaray iyada iyo Manafay sidii ay uga kor wareegtay diidmadii ay ku gacan saydhay iyo ballantii shirqoolka ahayd ee ugu dambeyntii ay u soo dhigtay hadda maxaa tala ah ayuu weydiiyey isagoo niyad jabsan oo farxadii uu la soo booday wajigiisi ay ka tirtirantay si aan toos ahayn baan ugu ballaminayaa inta ay kugu qala goynayso kadib adigay ku jirtaa xeeladaha aad ku soo jiidanayso hadda jimcada maxaanu samayn doonaa taas ayaa ugu muhiimsan ayuu yiri ninkii injineer jaamac ahaa waxaanu u cashangaynaynaa jungle kayntii baashaalka ee magaalada ka baxsanayd Cabdinaasirna waan la socodsiinayna afartayna ayaanu israaceyna bravo aleg buu la soo booday aabahaaba talin jirayna wuu raaciyay
aana fay marna ma aanay filaynin cashadiisa ku marti qaaday in niman ay kala qayb gali doonaan maano ma islahayn dibadda loo safraya laakiin sahada maxay sameyn kartaa waa tan oo dabankii loo dhigay ayay dhaxda kaga jirtaa kooxdi u heshiisay bay hadda dhax fadhisa tala fara ugu ma jirto faturaad cad oo kuusan bay dhax fadhida daaqad dadban iyo nin dhaarsan baa dhinacyada ka xiga saaxiibteedii oo soo marti qaaday meel dheer kama jirtee horteeday fadhida waa taas marna Cabdinaasir la fara ka ciyaareysa wiilkaasi buuran ee bashaashka ah baabuurkana daadihinaya marna intay dib u soo jeesato oo dadkoo dhan kaftan u qaybinaysa kaftankeeduse maana u dhadhami maayo markay soo eegtaba indhahay ku canaananaysa sidii iyadoo leh waxbaha ii qoslin qaaimad yahay casuumaadaadii saan may ahayd iyaduna ogaal bay isku dhaafsiinaysaa maana weli waxa wajigeeda ku dambeeya raadkii carada daasoon ee ay dareentay markii sahra ay daaqada ka furtay kursigii dambe ku soo dhaweysay iyaduna kan hore wiilka buuran dhinac fariisatay waxaanay ka filanaysay inay iyada la fariisato daqiiqada kadib war cusub baa yimid nin baa intuu baabuurkii soo galay si aan gabasho lahayn u soo dhinac fariistay isagoo cod macaan ku leh chaawo maana iyadoo yaaban bay salaantii ka qaaday ninku mid ku cusub ma aha waa wiilkii dhuubnaa ee habeenkii koowaad ugu soo galay guriga sahra kadibna la isbaray isagu waxa uu ula hadlayaa sidii dad aqoon wanaagsan isku leh iyaduse waxa ugu qaloonaysa sidii ay caawa isugu horeyso wuxuu la noqday cabsi weyn oo cawadaasi la soo dareystay qudheedu way iskula yaaban tahay cabsida noocaasi ah jawiga oo dhan baa ula muuqda mid qatari ka soo guuxayso waxay la ahayd inay ku jirto riyo argagaxle axmed intuu kursigii ku dangeegsaday ayuu sheekooyin guud oo yaryar isugu badbedelayay sidii nin albaab xiran marba fura ku tijaabinaya uurkana waxa uu ka lahaa caawa waa inaan noqdaa jila xariif ah iyaduna inkastoo oo ay ka durugsan tahay haddana waxay ka warsugaysaa marba soo yara jalleecaysaa markii indhihiisu ka hor yimaadaanna ka sii jeesanaysaa ama hoos uga gudbanaysaa waxay isku dayaysaa inuusan ka garan cabsida ay ka qabto iyo walwalka maskaxdeeda ku furan laakiinse ma ahayn wax qarsoomi kara wuu ka gartay kuna dadaalayaa inuu ka saaro inta ay noo joogto qaybtii tobanaad ee sheekadii Manafay ee uu qoray Maxamed Daahir Afrah intaan ku kulmi doono qaybta 12aad waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo